Waxbarashadu waa furaha nolosha, waana hagaha qofka bini'aadamka, waa jaantuska uu qofku ku dheehdo noloshiisa. Qofka cilmiga leh iyo qofka aan cilmiga lahaynina way kala duwan yihiin. Ilaahay ayaa Qur'aankiisa ku sheegay inaanay sinnayn kuwa cilmiga leh iyo kuwa aan cilmiga lahayni. Haddaba, kuma ayaa arday noqon kara? Horta waa su'aal aad u muhiim ah. Arday waxa noqon kara qof nolosha dambe iyo aayaha dambe soo socda ka doonaya rajo iyo mustaqbal iyo aayo fiican. Ardayguna waa ka mar walba u heelan inuu waxbarto hadhow tolo sida uu anfaco dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba. Ardayga waxa la oran karaa waa arday diyaar u ah inuu cilmi barto isagoo mar walba u xaadira goobaha waxbarasho sida iskuulada, goobaha kala duwan aad wax lagu barto. Ardaygaasi hadhow tolo wuxuu ka fikirayaa sidoo aayihiisa iyo mustaqbalkiisa nololeed. Waxaan oran karnaa ardayga aan ka waxbartay iyo ka aan waxbaran waxa u dhexeeya farqi weyn oo Ilaahay baa Qur'aankiisa ku sheegay: hal yastawi alladiina yaclamuuna walladiina laa yaclamuun. Kuwa muhiimadda amaba faa'iidooyinka ay leedahay waxbarashadu, aqoontu waa furaha keliya ee kala wada caalamka. Sidoo kale waxa la yidhaahdaa waxbarashadu waa furaha koowaad ee nolosha, waa waxa kugu hagaya mustaqbalkaaga wanaagsan. Xaqiiqatan labada qof, qofka waxbartay iyo qofka aan waxbaran, waxa u dhexeeya farqi aad u weyn. Maanta qofka aan baran aqoon waxaa loo tixgeliyaa caalamkan casriga aynu ku noolnahay, dhibane bila nasiiba. Waxbarashadu waa muhiimad aad u weyn oo qofku gaari karo. Qofka waxbartay waxa bulshadiisa wax u anfacaa, naftiisa, qoyskiisa iyo bulshadiisa intaba u anfacaa, isagoo dalkiisana kusoo kordhiya waxyaabo muhiima oo kor u qaadaya magaciisa iyo magaca sumcadiisa iyo magaca dalkiisaba soo kor. Halkan ka sharxi doonaa arday wuxuu yahay. Kulli arday wuxuu yahay waa maxaa tiri wuxuu horta ardaygu sidii u yimaada waa inuu qaato maxaa tiriyiin wax inuu cilmi korsado. Qof walba wuxuu kaga soo toosaa gurigiisa inuu cilmi korsado. Halkaa markuu yimaado waa kubu sidii isugu korsado. Maxaa keena? Cilmi baa keena ama aqoon? Marka horta cilmiga ama aqoontu waa iftiinka ama furaha nolosha ay bulshadu ku dhisan tahay. Haddii aanay bulshada aqoon lahayn, horta wax la wax horumar ay samayn kartaa ma jirto. Oo waxa haga ama ummad kale haga waa aqoon ama cilmi. Waxa kale hay karaa ama bulshadii ay ku socon kartaa waa cilmiga. Cilmiguna haddii aanu horta muhiimadda uu cilmigu leeyahay, haddii aan ka hadlo cilmiga, haddii aanu faa'iido ama wax horumar oo bulshada uu jeelanayo aanu jirin, Ilaahay ba Qur'aankiisa kuma u sheegeen: hal yastawi alladiina yaclamuuna walladiina laa yaclamuun. Ilaahay kow, ardaygu waa inuu ahaadaa arday punctual ah oo diyaar ah oo qalabkiisii waxbarashada wata oo xilligu macallinku la ballamay ma garanaysaa ilaalinayana ballanta uu la leeyahay buugaagtiisa, oo ah macallinku markuu casharka u dhigo waa inuu casharka ardaygu garan karaa oo uu soo revise garan karaa oo kasoo shaqayn karaa. Waxyaabaha muhiimka ee ardayga laga rabo waxaa ka mid ah waa inuu ardaygu ahaa wax la leeyahay respection, waa inuu macallinkiisa iyo maamulkiisaba jecel yahay. Xiriir noocee ah ayay yeelan karaan ardayga wanaagsan iyo macallinkiisu? Ardayga macallinku uu yahay mid aad iyo aad iyo aad boqolkiiba boqol aad iyo aad u heer sarreeya. Macallinku run ahaantii waa hage qof bini'aadan uu hagayaa, wax tusaya. Waxa uu tusayaana waxa weeyaan waa wax aad u wanaagsan, waa jaha wanaagsan, waa jahadii mustaqbalka noloshiisa, waa jahadii mustaqbalka ummadiisa iyo bulshadiisa ayuu tusayaa macallinku ardayga. Ardaydu run ahaantii macallinka ama macallimiintooda waxay u ixtiraamaan si aad iyo aad u heer sarreysa. Xiriir ka dhexeeya waa ixtiraam, waxa weeyaan waa kalsooni, waa qadarin, waxa weeye waa ka dambeyn, waa ardaygu ka dambeeyo macallinkiisa, waa ka faa'iidaysi uu ka faa'iidaysto waxa iyo duruusta uu bixinayo macallinku ayuu ardaygu si fiican uga faa'iidaystaa. Marka run ahaantii ardayda iyo macallinka xiriir ka dhexeeya waxa weeye waa xiriir aqooneed. Ka u dhexeeya macallinka iyo ardaygu waa xiriir waalidnimo wey, xiriir waalidnimo wey. Waalidku inta uu qabto ilmihiisa ayuu macallinkuna u qabtaa ardayga. Hadday ahaan lahayd naxariisasho, hadday ahaan lahayd tilmaamid, hadday ahaan lahayd wacyigelin, hadday ahaan lahayd dhiirigelin, hadday ahaan lahayd wax dhisid, intaaba macallinku uu qabtaa. Runtii macallinku waa muraayada laga eego ardayga hoga tusaaleynta uu siinayo. Haddii aad aragtay arday wanaagsan, dee macallin wanaagsan baa soo tarbiyadeeyo, soo barbaadiyay. Runtii ardayga oo kale xidhiirka u haya macallinkiisu waxa ugu muhiimsan xidhiirka waalidnimo oo wuxuu qadarinayaa sida hooyadii iyo sida aabihii.